السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله قال لكم حنجل كيسكم سبيشال ومرك لي مقال رضا سبت انو سو بير سبسكرايب شير سو مقال كان لايك عيد ور مقال داونيسو فضلا لايك اسارتو سي مقال كان او غارو دمام مود سوماليت انكو ماسن قعم فرغ سو دبا sida aad muqaal aksar ku soo aragteen ba xalayto magaalada Muqdisho waxa ay u shidneyd Shuushu Cabdallah oo halkaas ku qabsatay wax aroos weeg xafad lama dhig karo wax aroos weeg ay halkaas ku qabsatay kasoo qayb galayaasha xafada waxay dhihin kaale adiga xaflad miyaan ugu wacday mas aroos aroos miya brankan oo dhig rata hal aroos miya noo qarisay waxa la arkay Shuushu oo ku libisan dharkii arooska kaale iska arabo waxa la waxan xaflad ma ahne waxa aroos miya ugu horeen ba inta muqaal ku gudagelin Shuushu waxa la hanbaliyo 1 million follow on TikTok aan ku hanbaliyeenaya insha Allah anagane 1 million subscribe wa gaari doonaa Ilaahay kanaal noqdo Shuushu markada xafadaasi ay qabsatay 1 million u dhaadagaysay oo follow maadaama halkaas TikTok ay ka gaartay bal muqaaladii halkaas laga soo qaaday hal iyo laba ila daawada dadku waxay la yaabeyno Shuushu saa u libisanay arkay waxa aan adiga kaale ma guursan rabtaa mas xafada dhiganeysa ana waxa dhigi karaa xafada way ka weyn tahay koobada daawana iska bulim ku qamiray ku daahay ku weynaaday ayaa waxa markii arkaan wax dhahay aroos waay isdajiye xafad leway kaalis kaark sidoo tan u qurux badan dalka ina ku dhigata maane meelaha kale toolaay bilaa xisma leh xafladda ana ka maqnaa xafladda aan leey ka maqnaa laakiin hawada kaga soo banbaliyana ayeye kaliye miya Shuushu dharka ku soo baxaysa Shuushu dharkan wax kala ku taa ana wax ku dhila dharka xaflad leemaane libs caadin ka dhigo aanu kale soo dir muqaal ku aamin waay Shuushu ma hadhay waan ma isku ekaa qofta dharkan wadatay Shuushu marka xarii kara Shuushu dharkan ku soo baxaysa waaragtin walaashan Shuushu Cabdalxaali Muqdisho shidatay dadkii dhan waayay waxa dhayn waxaan maroosba mas waxaan waa ii sheeg xaflad waay muqaalka isaga ah 900 ruux ayaa like saartay waxa comment ka bixisay 2000 iyo 600 iyo 100 ruux ha comment ka bixisay Shuushu markaa waxa leenahay
hambalya kuleenahay inkastoo xafladan aan ka maqneen laakiin anyway hawada kaga soo hambalyeenayna horta dhammaan asxaabta waa nigu salaamay sida qoraxda badanaa xafladeeda uga soo qayb gasheen hal shaksi aa ka maqan xafladeeda dhammaan laakiin waa wada joogteen halka shaksi waxay tahay walaalkay qaaliga saaxiibkayga qaxwiste kulaha hal shaksi aa ka maqan xafladeeda waxaa sidaa sikoonista dhiirabta kulaha qaxwiste ka maqan qaxwiste miiriisku qaxweysanaya horta dhammaan asxaabta waa nigu wada salaamay sida qoraxda badanaa xafladeeda uga soo qayb gasheen hal shaksi aa ka maqan xafladeeda dhammaan laakiin waa wada joogteen halka shaksi waxay tahay walaalkay qaaliga saaxiibkayga qaxwiste qalbiga igala joogtaa xafladeeda hadaa ka maqantay oo kursi buu manay laakiin qalbigay boosa kaa mara walaalkay macaan jeclahe fariinta niga gaarsiiyey qaxwiste boqolkii boqol waa waxaysa ugu dambeyn shushu cabdal waxaa leena hambalyo waa waxa ugu farxo inaad tahay gabadhii ugu horeysay oo gudaha soomaaliya joogto oo haddana 1 million follow gaarto oo tiktok ah dabcan way jiraan dad kaloo soomaaliya ama dumar iyo rag baahadan oo 1 million haysta laakiin gudaha soomaaliya ama muqdisho ha noqoto xataa waa qofkii ugu horeysay oo 1 million gaarta oo follow taasi waxa lagu farxo qof walba soomaaliya oo ku farxo ku leenahay hambalya ku leenahay insha allah 10 million ku jecelnahay sidoo kale tan ka faa'iideysanahay muuqaalkan waxay ugu waasheen subscribe-ka fur subscribe waan furayaa insha allah degdeg u furayaa wey laakiin hal shuruud maliga soo garbaxa halka shuruud waxay tahay waxaan u baahanahay 10,000 oo subscribe oo cusub micnaheeda ma inaad 10,000 aan hadda haysto 10,000 iska dhaafi 100 jibaar kida haystay waxaan u baahanahay micnaheeda 10,000 follow oo cusub isbuuc gudaha maanta waxay ku beegan tahay maalinta laada ilaa talaada dambe insha allah 10,000 oo subscribe oo cusub aan rabaa come on kidib balanta ka soo baxa anigoo fura arkaysin wallahi bila soo dhaarma been idin sheegmaa balan idin ka qaad laakiin 10,000 cusub ha isoo booqato oo subscribe micnaheeda ma inaad 10,000 hadda haysto 10,000 lix jibaarkeeda haysta iyo ka badanba ee laakiin 10,000 cusub aan rabaa anaa qorshe kale kidibna waa furaya balanta ka soo baxa anii dhankay waa ka soo baxaya insha allah hay sawir cadma dabcan balanta saa galnay ani waa ka soo baxaya idinkana ka soo baxa because commenti walba ku qoran subscribe ka fur waa iga badbad marka intaa kamid oo ka aamin suwaal marka waxaa go'aan ku gaaray inaa furo laakiin shuruudaas aa wataa shuruudaas ka soo baxa insha allah anii dhankayga waan ka soo baxaya maanta waa talaado ilaa iyo talaadada dambe hala arko insha allah waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo xiiso leh muuqaalkaas isaga ah yuusan ku dhaafin